Madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seylici ayaa ka qayb galay bandhigga buug ah ee taariikhda facaweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, kaas oo soo bandhigtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Madaxweyne ku xigeenka oo hadal ka jeediyay bandhiggaasi ayaa waxa uu yidhi: "Waa runtii maanta dhammaanteen sharaf iyo farxad inoo ah inaan daah furno buuggan xogtii qaranka Soomaaliland lagu soo ururiyey oo runtii dadaal weyn loo galay. Xukuumadda maanta madaxweyne Muuse Biixi hoggaaminaya ay dadweyne u gashay runtiina maalintii golaha wasiirada lagu soo qaaday waxaan u malaynaya inay sanad ka sokeyso. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalaynaya wasaaradda arrimaha dibadda inay xilkii maalintaa loo saaray sanad ka hor inay ku soo dhammaystirto xogtii qaranka Soomaaliland buugga yara kooban oo runtii si kooban oo cid kasta waqti u heli karto runtii lagu soo koobay. Taa macnaheedu waxa weeyaan qaran walba wuxuu leeyahay abtirsiin buu leeyahay. Qaramada adduunyada jira qaran walba abtirsiin buu leeyahay. Waa abtirsiintii qaranka Soomaaliland. Waxa weeyaan wuxuu sidaa xogtii qaranka Soomaaliland sidaa la sheegay caalamka oo dhani waddan walba wuxuu leeyahay meeshuu ku dhaco tirada dadkiisa waxyaabaha loogu maartay loogu xisho dhulka dalxiiskiisa taariikhdiisa wax badan buu ka warramayaa. Magaalada aad iyo aad bay dhammaantahay maanta farxad weyn noogu tahay in buuggaasi muddo dheer aynu sugaynay ay maanta inoo soo baxo. Muhiimadda maanta aan ujeedadeenu tahayna waxa weeye in maanta xogta aynu soo helnay ee soo ururnay hawsha badan la geliyey sidii loo faafin lahaa ummadda reer Soomaaliland loo gaarsiin lahaa qaramada caalamka ah ama dunida ajaanibka ah ee maanta wax badan uga dhaban yihiin ogaanshaha Soomaaliland iyadana si loo gaarsiin lahaa. Islamarkaana waxaynu kaleen rabnaa in xogtii Soomaaliland kumada dhammaystirmayso in wasaaraduhu wasaaradu labana brofaylkeeda gaarkeedii iyaduna halkaa laga iyadoo kasi tixraacaysa hay-adaha dowladda iyo wasaaraduhuna inay halkaa xogtii gaarkii ay lahaayeen wasaaradu walba ay samayso oo marka laga hadlo caafimaad, marka laga hadlo waxbarasho, marka laga hadlo biyaha macdan laga hadlayo in xogtii iyagana saasu leeg ay wasaarad walba iyo hay-ad walba dowladeedbayadana ay samayso iyo insha allah aynu ku dhaqaaqaynaa iyo inaynu isaa la sheega aynu dadka gaadhsiino. Marka maanta laga bilaabo waa daah furnay, haddii telefishin la gelinayo, haddii wargeysyo la gelinayo, haddii wasaabi la gelinayo, kaasaa maanta ah xogtii qaranka Soomaaliland ay ku dhan tahay aynu isla qaadanay oo iyadoo laga soo shaqeeyey muddo dheer aynu halka maanta ku daahfurnay ummadda reer Soomaaliland. Kaas aanu sheegaynaa wixii kaa ka baxsanay maaha xogta qaranka. Xogta qaranku waa buuggaa maanta kaa ku daahfurnay, kaasaa maartay sidii loo gaarsiin karo institutionska Soomaaliland gobollada iyo cid walbana waa lagu dadaalay. Kaasaa markaa noqonaya in maanta laga bilaabo ka faafinta rasmiga galaya insha allah. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka, madax banaan Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 8 afargees ama xidig 2 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.